مدح دقامت كوح كرد كردان يرد يهودية شبيش ساعد يونيسي قبل كسناغو كولان بلاران مان تاكوية شي قدا مقالة عيري قابو ايا وغورين ببينية اسلامر كاسينا قاشان كاو ضروري هذا الله كسو يري مدح دقامت يه شخصيات مالين تيشالي كولان صحافدات كو قبتي مقالة عيري قابو شيغي ان اي متلان بيشاسي كدب كولان بين ابو رواي شيغين ان اي لقاتين وحينا مدح دقامت كي يهودية شبيش ساعد يونيس شيغين ان اي يترين قوب اي كو وكيشين اسلامر كاسينا اي كو كل شخصيات كاسي وحينا جيستا كلا شيغين ان اي تاجر سيهين شركي ديغان كغوف اي دوان اوغا سو حرمي بيلاها قرحاج سبري اي قدبادا لغا سو ساري اوغو رينا وحا هالكاسي كاد لاي محمد تامع حسن دادي او هالكاسي كاشيغي هديانو نهي ودياشا وحقاردكا اي دلن يرادا بيش سعد يونس اي قبل كسناك وحنو هالكن مانتا يسوغو نمي إن آنو موقف كآنو كتاغن نهي كعدينو ورصحافة ديت كبحي شاليتو مقالة عير قابو و آنو و أركي و أرقني وركاسي إنو من مدو بدن إيو بين أبور بدني و كوچيري سيدا درتي يدو حنو مانتا هالك كعدينينا أرنتا wixii aanu ka qabno hadaanu nahay meel kasta aanu joogno Yunus Ismaaciil waxaanu umada Soomaaliland ku nool iyo umada muslimka ah ee geeska ku nool boo cadeynayna war saxaafadeedkii shalay halka ka baxay inaannu ahayn mid annaga nalagu metelayo ama aanu cid ugu soo dhiibanay in cid inagu metasho qodobka labaad waxay beesha cadeynaysaa inay beesha go'aankeedu yahay go'aankii ka soo baxay goof oo ay ku kulmeen beesha garxaj isbari as oo wax badan lagu lafa guray waxaanu cadeynaynaa inuu mowqifka iyagu yahay shirka go'aankii ka soo baxay ee laga akhriyay anagu Saad Yunis umaanna wakiilan cid inay cid inagu metesho noon cidana wakiilan war saxaafadeedkii ceer gaabo shalay ka baxay ee ahaa anaga wakiilna ka ah een metelana waxaanu cadeynaynaa inaanan cidna u wakiilan inay cid inagu metasho been abuurna uu ahaa een anagu waxaanu qabiil codkoodana leh een hadalkooda leh in wixii ay doonayaanay yeelaya wixii ay diidayaan yeelay wixii aanu talka kale ee garxaj isbare la leenahayna annaga ayay noo taala cid aanu markaa wakiil uga dhiganayn waxaanu cadeynaynaayo kale ka maqanahay inaan cid inagu matali karin oo aan ka maqnayn ceeri gaabo in la yiraahdo way maqan yihiinna waxaan u malaynayaa in arrintaasi tahay arrin meel ka dhaca madax dhaqameedka wax garadkii odayaashani waxay maamulka shirkadda asli maydi uga digeen arrimo ay sheegeen inay faraha kula jirto waxaan kale oo doonayaa fariin halkan inaan uga diro shirkadda la magacbaxday asli maydi waxaan leeyahay shirkadda la magacbaxday cid kasta ha lahaato cid kasta ha maamusho haddaanu nahay beesha Saad Yunis waxbaanu ka tirsanaynaa xumaato badan baanu ka tirsanaynaa waxaanu leenahay cidda shirkadda leh ama cidda maamulaysa wixii hore xumaan dambe ha ku darin cid kasta oo aanan heshiis ama hadal ama xumaane aanayna dhexoolin inuu waxna kala gaadhaan ma jecelin dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland go'aanka iyaga waxaan u cadeynaynaa mar dambe inuu yahay go'aanka qof ku go'naa isagaana aanu ka mid nahay aanu oran lahayn iyo wixii hore aanu damacsanayn iyo waxaanu hadda meesha ka leenahaynaba waxay ku dhan tahay dhammaan sidaa uu sheegay oday maxamed ayay ku urursan tahay beesha go'aankeedu wuxuu ku gowracan yahay oo ku go'an yahay go'aankii ka soo baxay goof kaasoo ay ku kulmeen dhammaan garxaj isbari oo dhani waxay odayaashan iyo madax dhaqameedkani ka jawaabeen hadalka soo yeeray wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland oo ka dhashay qodobadii laga soo saaray deegaanka goof ee gobolka Sanaag hadallada badina waxaa ku jirta cabasho waa cabanayaan beesha Saad Yunis ma cabanaynaa anagu kaas waa qodob tan labaad waxaanu ka hadlaynaa wasiirka iyaga garxaj isbari ee xalay hadlay wasiir laba ujeedo baanu kala fahmi weyne
موهاند مغال كرحتيس باري مسوهاند مغال باري حتيس باند مغال مسباري باند مغال لبدا سانو كلا ساري ويني لبدا نو كلا عدي سريستار تي في مغالدا عرقبا.